qarax wuxuu ahaa mid xooggan waxa uuna ka dhacay isgoyska siidka halkaas oo ah goob ciidanka dowladda federaalka soomaaliya ay aad u ilaaliyaan isgoyska waxaa ku sugan ciidanka gaarka ah ee ilaalada madaxtooyada ee koofi guduud waxaana bannaanka hore ee isgoyska lagu baaraa gaadiidka kaga gudbaya kontroolka halkaas oo la sugayo ammaankooda kontroolkan oo ah mid si aad ay ciidanku u ilaaliyaan ayuu barqadii saaka qaraxu ka dhacay waxaana la isku khilaafsan yahay inuu ahaa mid lagu soo xiray gaariga iyo mid ismiidaamin ah afhayeenka gobolka banaadir waxa uu sheegay in qaraxu uu ahaa mid gaari lagu soo xiray balse uusan ahayn qarax ismiidaamin in alla wa inay ilaahay raajicuun runtii maanta abaaro 9 iyo daqiiqado subaxnimo halkan aanu joogno ee ah jagboontiga laga ilaaliya jagboontigan kale ee sayidka oo udub dhaxaad u ah jagboontiga weyn ee laga ilaaliyo madaxtooyada ayaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo dhajiyay oo ku qarxay iyadoo ay halkan ay joogeen gawaari kale oo fara badan xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala duwan ee shaqooyinka u socda ay u sii rabaxayeen shaqooyinkooda runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira inta dhimatay Allah u naxariisto inta dhaawacana waxaan u rajeynaynaa inay caafimaad degdeg helaan tirada inta dhimatay hadda la hayo waa ilaa 3 qofood inta dhaawacantayna waa ilaa 6 qofood dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka goobtana hadda sidaan u joogno shaqooyin ayaa ka socota waxaan rajeynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah ku soo noqdo runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalqal geliyaan shacabka inay beegsadaan shacabka waxay hadda meeshan ku beegsanayeenna waa waxay ahaayeen dad shacab ah runtii waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa u jeedaan kooxahan argagixisada inaysan u aabadeeynin ruux shacab iyo qof kale intaba marka waxaan rajeynaynaa in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loogu hortago kooxahan argagixisada banaystay caadeystay inay shacabka dhibaateysan iyaguna dhibaato ugu sii daraan maalin walba hooyo Soomaaliyeed ka oysiiyaan qof kasta oo Soomaali ana waxa aanu ku boobaabinaynaa in uu la dagaalamo kooxahan argagixisada meel walba oo joogo jugta qaraxa waxaa laga maqlay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaana la arkay qiiq xoogan oo ka baxaya marka qaraxu uu dhacay gaadiidka gurmadka degdega ah waxa ay noo sheegeen inay qaadeen dhaawacyo kala duwan waxaana dad goob joogyaal ay xaqiijiyeen dhimashada nabadoon ka tirsan kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed kaasoo la sheegay inuu ka mid ahaa baabuurkiisa kuwii feelka ugu jiray goobta qaraxu uu ka dhacay ugu yaraan ilaa 5 gaari oo goobta ka agdhawaa ayaa gubtay waxaana sidoo kale burburay dhismayaal goobta ku dhawaa wuxuu ka dhacay isgoyskan aad arkaysaan siidka halkaas oo ay yaalaan jigpoint lagu baaro gaadiidka galaya ama u socda madaxtooyada Soomaaliya dad goob joogyaala waxa ay sheegeen in qasaaro badan uu ka dhashay afhayeenka gobolka Banaadir waxa uu sheegay qasaaruhu inuu kooban yahay balse gaadiidka gurmadka degdega ah oo warbaahinta si hoos u laadlay waxay xaqiijiyeen in qasaaruhu uu badan yahay oo uu gaaray ilaa 10 ruux dhimashada goobta aad ay u burburtay waxaa sidoo kale baabaay dhowr gaari oo meeshii yimid yahay Ciise Xuseen Tusma TV Muqdisho